بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. gudoomiyaha kumeel gaarka aqalka sare, guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare iyo gudoomiyahooda, sanatarada sharafta leh ee horteeda ka muuqdo, bahda saxaafadda, shaqaalaha aadka isu dhabar jabiyey ee golaha aqalka sare iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta u taaganahay inaan isu sharaxay inaan ka mid noqdo guddoonka baarlamaanka golaha aqalka sare. sababaha igu kalifay inaan ka mid noqdo haddaan mid iyo labo ka idhaahdo, waxaa ka mid ah aqalka sare wuxuu ahaa aqal ku cusub dalka Soomaaliya oo aan horay uusan u lahayn, laakiin dastuurka ku caddaa inuu ka kooban yahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laba aqal, laakiin awoodihii labada aqalba ay ku shaqaynayeen golaha aqalka shacabka, laakiin dib loo yagleelay 2016 waxaan la soo kowsanay ama aan ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee ka mid noqday golaha aqalka sare 2016. nasiib wanaag 54 senatar waxaa ka soo noqday 15 senatar. waxaa la yidhahdaa markaasoo kaleeto aasaasayaashii golaha aqalka lagu aasaasay tiro yar baa ka soo noqotay. waxay og yihiin wax badan, maadaama marka wax badan ay og yihiin wixii ka maqnaa oo xaq ay u lahaayeen, waxay qaban kareen iyo waxaysan qaban karin. waxaa niyadda aan gashaday 5 sano jaamacad baa looga bixi karaa. waxyaalihii dalka laga shaqaynahayey iyo wixii u socday iyo labada aqal si uga shaqaynahayeen waa arrimo badan yaan ka soo helnay. markaan imaanayna halkan, aqalku wuxuu ka bilaabay zero, ma lahayn maxaa la yidhaahdaa xeer hoosaad, ma lahayn ismuusan aqoonin shaqada aqalka sare, waxba lagama aqoonin. waxaan filahayaa 54 senatar ee haatan muxuu ahaa xilka mataqaanaa ka dhammaaday ee naga muxuu ahaa ka horreeyey baarlamaanka 11aad, waxaan dhihi karaa waxay ahayn haliyayaal ka soo bilaabay meel eber ah soona gaarsiiyey meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. haddaba sababaha igu kalifay inaan waxaa isweydiin leh sababaha igu dhaliyey inaan isu sharaxo ka mid noqoshada mudanayaasha guddoonka. mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maadaama aan ka mid ahaa xubnihii lagu aasaasay ee aan hadda hore u sheegay, waxaan aad iyo aad uga warqabaa waxyaalo badan oo ka dhimanaa muxuu ahaa aqalka sare, maadaama uu aqalku ahaa aqal cusub Soomaaliyana, maadaama uu aqalku ahaa aqal ku cusub Soomaaliya, waxaa ka beer daroobay ama laga hooshaasiyey xuquuq badan oo dastuuri ah oo uu xaq u lahaa aqalka, sida ka mid noqoshada guddiyada caalamiga ah ee baarlamaanada adduunka, ka mid noqoshada baarlamaanka Afrika, ka mid noqoshada guddiyada baarlamaanka carabta oo aqalku ka maqnaa, ka mid noqoshada baarlamaanka islaamka, guddiyada baarlamaanka islaamka. dhammaan guddiyadaas waxaa isku keli yeelay golaha shacabka iyagoo ka faa'iidaystay cusboonida uu aqalku cusbaa xilligaas. maxaa yeelay guddiyadaas markay noo warramahayaan oo dibadaha aadaan oo aqalka shacabka laga wada doortay, waxay u tagayaan xubnaha aqalka sare ee muxuu ahaa iyo golaha baarlamaanka ee adduunka ah oo wada matalayo, laakiin Soomaaliya waxaa u matala oo keliya golaha aqalka shacabka keliya u matala xubno ka tirsan. maadaama annagaan cusbeen way naga hoostay, maadaama marka annaga aan joognay inay naga hoosteen aan ognahay, arrintaas ayada ah ka mid bay ahayd waxyaalaha igu dhaliyay inaan xaqa aqalku u leeyahay aan raadin karo ama wax u soo dhicin karo haddii aad ii doorataan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha aqalka sare. dhammaan guddiyadaas mudane guddoomiye
mudanayaal iyo marwooyin sidoo kale maadaama aqalku cusbaa 5 sano oo hore oo la soo dhaafay waxaa kale oo ka maqnaa xuquuqo dastuuri ah oo ay lahaayeen xubnaha aqalka oo ay ka mid yihiin xuquuqda amniga uu xaq u leeyahay senatarka sida ay ayagu xaq u leeyihiin golaha shacabka xubin kasta oo baarlamaan ah waxay xaq u leedahay inay hesho ilaalo u gaar ah oo 4 askari oo qalabkooda wato darawalkooda annaga aqalka sare 5 sano soo shaqaynaynay nooma dhamaystirneen mana haysanin laakiin haatan waxaan ka shaqaynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dabni ku gubta yaa dambaskiisa ka leexdee inaan dardar geliyo anoo kaalmaysanayo guddoonka iyo golaha in aan u soo celiyo xaqas dastuuriga ah oo ay leeyihiin senator walba oo ah ilaaladii uu asagu xaq u lahaa saas si leeg waxaa kaloo ka maqan xuquuqo badan oo aqalka iyo shakhsiyaadka waxaa ku dhex jira arrimaha aqalkan ku dhex jira weli kama bixin waxaa ka mid ah xuquuqaha ka maqan xuquuqda caafimaadka xuquuqda safarka xuquuqo kale fara badan oo ayagana 5 sano la soo dhaafay uusan helin xubnaha aqalka sare maadaama ay cusbaayeen oo iskaga shaqaynayeen fi sabilillahi iyo iska wax u qabso haddaba anoo garabsanayo guddoonka aqalka sare iyo golaha aqalka sare waxaan ka shaqayn doonaa sidii lagu soo saari lahaa xuquuqahaas dastuuriga ah ee ka maqan aqalka mudanayaal iyo marwooyin mudane guddoomiye dhinaca dastuurka iyo federaalka waxaan iyada ka odhan lahaa maadaama uu aqalku u taagan yahay federaalka anoo kaashanayo guddoonka aqalka sare iyo xubnaha golaha waxaan ka shaqayn doonaa lambar 1 isku xirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lambar 2 hagaajinta iyo raadinta xuquuqaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uga maqan dowladda federaalka maadaama anaga aan nahay kuwa wakiilka ka ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lambar 3 isku xirka aqalka sare ee golaha wakiilada waxa isku xirka aqalka sare iyo golaha wakiilada goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka si buuxdo ugu shaqeeyo nidaamka federaalka ah number 4 sida uu qabo qodobka 121 ee dastuurka federaalka waxaan dhexda u xiran doonaa iswaafajinta dastuurka federaalka iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga fogaado isqabqabsiga labada heer dowladeed anigoo haysto waayo aragnimo ku saabsan arrimahaas isqabqabsiga iyo howlaha la xiriira maadaama aan muddo 4 sano ah ka soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleed oo aan garanayo dhibka dhex yaallo labada heer dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka number 5 waxaan xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyadoo ay dadaaleen guddiyadii dib u eegista dastuurka baarlamaanka iyo kii madaxa bannaanaa aana ogahay caqabadihii hortaagnaa maadaama aan ka mid ahaa 5 sane la soo dhaafay xubin ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka caqabadihii naga hortaagnaa in la dhammaystiro oo dhan waxaa guddoomiye noogu ahaa mudane senator generaal cabdi xasan cawaale qaybdiid taasna xoog ayaan saari doonaa insha allahu tacaala haddaad ii doorataan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha aqalka sare lambar 6 waxaan xoogga saari doonaa sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka in la helo maqaamka magaalada muqdisho si ay u hesho xaqa dastuuriga ah ay leedahay magaalada muqdisho oo mar walba la leeyahay 2012 laga soo bilaabo xeer gooni ah ayaa loo saari doonaa baarlamaanka wuxuu saari doono 2012 waxaa laga jooga 10 sano markaan laga bilaabo maqaamka muqdisho dib in loo sii celiyo ma doonayo ee waxaan rabaa inaan dhexda u dhuuqsado hadduu ilaah yiraahdo anoo kaalmaysanayo guddoonkeyga iyo golaha inaan hormuud ka noqdo sidii loo heli lahaa maqaamka magaalada muqdisho ee magaalada madaxda dalka Soomaaliya lambar 7 waxaan xoogga saari doonaa
in la dabagalo lana bilaabo wadahadalkii Soomaaliya iyo walaalaha Somaliland ee hakaday ee 5 sano lasoo dhaafay aan marnaba la taaban ayaduna waxa isku dayi doonaa in aan dardar geliyo haddii Ilaahay ka dhigo mudanayaal iyo marwooyin sanatarada sharafta leh mudana gudoomiye sidaad la socotaan waxaa jira wax yiraahdo forum of federation oo adduunka oo dhan dawladaha ku dhaqdo maxaa la nidaamka federaalka ay ku midaysan yihiin oo mar aan shaqo u tagnay dawladaha federaalka qaarkood aan soo ogaanay nidaamka federaalka waxaa hadda forumkan ku jiro 25 dawladood baa ku jira hadda oo forumkaas wada samaystay laakiin waxaa joogto ka ah 10 dawladood baa yaa joogto ahaan ugu jiro inta kalena waxay ku soo jiraan jidkii dhabbihii federalismka 10kaas dawladood ee hadda joogtada ugu jira waxaa ka mid ah Canada, Jarmalka, Australia, India, Pakistan, Nigeria, Brazil, Switzerland, Mexico iyo Ethiopia 10kaas dawladood hadda waxay ku yihiin rigli bay ku yihiin waxa la yiraahdaa joogtay u yihiin forumkan federationka ah sidaas leeg waxaa kale oo dhabaha cagta soo saaray federationka dawlado ay ka mid yihiin Jordan, Tunisia, Morocco, Burma, Nepal iyo kuwo kale oo badan oo aan inta ku soo koobi karin forumkaas marka muxuu yahay muxuu qabtaa muxuu kaalmeeyaa Soomaaliya ma buuxisay markaan la kulanay waxaa noola sheegay Soomaaliya inay buuxisay wixii laga rabay oo shuruud ahaa oo ay forumkaas ugu biiri lahayd nasiib wanaag xilliga aan la kulanay dabayaaq uu ahaa aqalka dabayaaq ahaa sanadka 2020 buu ahaa markaan la kulanay forumkaas isaga laakiin haddii Ilaahay ka dhigo forumku wuxuu ka kaalmeeyaa dawladaha federaalka ah nidaamka federaalka ah sida aqoon kororsi seminaaro joogto ah iyo kabis baahiyaha gaarka u ah aqalka sare especially oo u dardaran wadista howlaha federaalka ah waxaa kaalmeeyo forumkaas ka kaalmeeyo forumka waxaa hogaamiyo oo fangareeyana ama muxuu ahaa lacagta ka bixiyo dawladda la yiraahdo Canada ilaa hadda 10ka joogtada ah waxaa Afrika ugu jiro Nigeria iyo Ethiopia kaliya inta kale to shuruudihii mayna buuxinin sida markaas ayaga inoo sheegayeen dawladda Kenya oo codsi dhiibatay iyo dawladda koonfurta Suudaan oo codsi dhiibatay mayna buuxinin waxa yeelay Kenya hadda federaal rasmi ma ahan waxa weeye wax la yiraahdo county iyo mataqaana waxa muxuu hadii dawladda Suudaan koonfurta nidaamka federaalka oo kaliya ay rabto in maxaa la yiraahdaa
Thank you.